fadhigii maatee golaha guurtida Soomaaliland oo mudanayaasha aqalka golaha guurtida Soomaaliland u ballansanaayeen muddo kordhinta xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo fadhigii kan ka horeeyay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland uu iclaamiyay inay u saareen 12 xubnood iyagu ka soo tala bixin doona waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada aqalka madaxtooyada hadaba fadhigii maatee golaha guurtida Soomaaliland way ka soo qayb galeen in ka badan 47 mudane saacado tiro badan qaatay aynu eegna markii hore sidoo ahaa saaka jawiga aqalka golaha guurtida Soomaaliland labada casho may soo dhameeyeen imanka xilligaas aanu ku marayna waxba la kala bedelaya marka laga daaya marka maanta waxba diyaar ma hanya waa diyaar beelayna soo noqdaa anagu kanimi gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalka guurtida waxa uu ku wargeliyay inay warbixin ka dhageysan doonaan gudoomiyihii 12 xubnood ee loo saaray iyagu inay ka soo tala bixiyaan waqtiga ugu habboon ee la geli karo doorashada aqalka madaxtooyada waxaanu sheegay gudoomiyihii guddidaasi qiimeyn fara badan oo ay sameeyeen ka guddi ahaan inay isla qaateen waqtiga ugu habboon ee la geli karo doorashooyinka aqalka madaxtooyada tan golaha wakiilada ta golaha deegaanka iyo weliba doorashada aqalka guurtida Soomaaliland waxaanu sheegay gudoomiyaha guddidaasi in doorashada aqalka madaxtooyada uu iyadu waqtigeedu ku ekaastay 18 bishan 4aad ee aynu ku guda jirno la geli doono 13 bisha 12aad 2017 taasoo noqonaysa in muddo 8 bilood ah lagu daray doorashada aqalka madaxtooyada waxaa sanad ka dambeyn doona iyaguna doorashada aqalka guurtida Soomaaliland isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ka mid ahaa hadaladiisi golaha guurtidu asagoo tix raacaya wargada madaxweynaha ee tirsigeedu yahay ma gaga 812456922017 kuna saabsanay taa kuna taariikhaysnayd 18 bishii 2aad 2017 kuna saabsanayd muxuur ahaan ka waajibaad qaadashada dib u dhaca ku yimi doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo in dib loo riixo doorashada golayaasha deegaanka ayaa gubagalay muddadii kororsimada intaasi kadib gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalka guurtida waxa uu ku wargeliyay in golaha codna gelin doono islamar ahaantaasina ay u codayn doonaan soo jeedintaasi ay sameeyeen 12 xubnood ee iyagu soo qiimeeyay waqtiga rasmiga ah ee ay dhici karto doorasho waxaynu ku fadhinaa 7 iyo 6 xildhibaan 7 iyo 6 xildhibaan waynu ku fadhinaa xildhibaanadaanu ka midna waayahay soo jeedinta guddidii soo jeedisay inta oo golay gacanta taag intaasi kadibna asxaabta siyaasadda ee kulmiyeeya wadani ayaa iyagu dhankooda soo dhaweeyey arrintani halka xisbiga mucaaradka u cudnaa uu soo dhaweeyey go'aanka doorashada aqalka madaxtooyada balse uu sheegay inay saluugsan yihiin doorashooyinka golaha wakiilada tan guurtida iyo weliba